oo ay tahay inaynu ku waana qaadanno dadkii iyagoon dhiman bay keli noqdeen, qofkii isagoon dhimana weli godkii gelin ayuu noqday keli. Waa waxa ugu darane meesha cusbitaalada ka jira, qof laba faamiligiisii oo dhammi joogo, dadkiisii oo dhammi joogo, caruurtiisii joogto, islahaa maanta haddaad meel ku xanuunsato intaasoo tigidh baa laguu soo goosanayaa, caruurtaada madaxa ku hayn doonta, ninkaagaa kula joogi doona, xaaskaagaa kula joogi doonta, qof waliba ku haminayay. Qof kastaaba waxay naftu ka baxaysaa isagoo keligiiya. Shalay waxaan la joogay nin wadaad ah oo dhintay oo muslim ah, 6 wiil iyo 2 gabdhood leh. Wuxuu yidhi, sisteray, waan ogahay inaan dhimanayo, laakiin ma anigoon qabrigii tegin baan keli noqday, dadkaygiina bannaankay taagay. Isagoo weli ashahaadanayana nafta way ka dhacday. Waa mucjisada ugu adag. Dadkii iyagoo keyrkeyraya bay dhimanayaan oo dadkoodiina joogaan, ma inaynu ku cibro qaadano weeyaan? Waa waxa ugu adag ee aan arkay, walaal cadiim. Inaguna waa inaynu ku cibro qaadano. Maxaa laynagu yidhi diintaynu ina bartay? Waan caruurtaadu ku raacay, xoolahaagu ku raacay, yacniga camalkaagi keliya ku raacayo. Qabrigiiba intaanay tegin bay intiiba bannaanka ku hadheen. Qabrigiiba iyadoonsan tegin uu qofkii nool yahay oo uu miyir qabo ayuu leeyahay, muxuu ahaay ayuu ku hadhayba, wixiiba bannaankay ku hadheen. Manaad dimana ka waran, weli waad nooshahay, waad joogtaa, waad hadlaysaa. Raalli ahaada inaan idinka oohiyo ama aan idinka maaragtay welweliyo may ahayn, laakiin waa khasab inaan sheego. Kolley aniga qalbigayga aad bay u gelgishay runtii. Waa arrin inooga baahan cibraqaad.